السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكوس ودواد وركي سومالي شانل وتكيد ما نيجي استوديو همجالة برولانجا ودن كي السودان ورك واحد لس عسينا يعني جو إبراهيم محمد جامع قد بدأ دورك نكون داون دون تانا واحد كمدة وزارة داريما دي بدأ ودن كسومالي أنا وشكتين مدلح بلودا يكوس وجب جبين دون تو قشة أولى هوري على وزارة داسي madaxweyne ku xigeenka Puntland oo kulan looga hadlay amniga la qaatay culimada diinka iyo waxa garadka ku dhaqan magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ee Puntland hay'adna boosugada qaranka Soomaaliyeed oo idan u beenisay inay soo istaag ku sameysay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeelan rabay gudaha magaalada Muqdisho magaalada Cabud Waqooyi gobolka Gaduudna waxa lagu qabtay barnaamij ballaaran oo looga soo horjeedo siyaasadda dalka Kenya ee ku aadan gobolada Jubbooyinka iyo waliba taageero loo muujinayay Ibrahim Ali oo isagu ka mid ah madaxweynaha laga dhawaaqay magaalada Kismaayo Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Mareykanka waxay guulo ka soo hooyeen tartanka kuraasta ee dalkaasi Mareykanka iyo waliba sanad guuridii 2020aad ee kasoo wareegtay 18 kamay oo laga xusay qaybo badan oo kamid ah caalamka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku daawan doontaa warkeen wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 6 bilood ah ay ku soo gabagabeyn doonto qorshayaasha hawleed ee horyaala wasaaraddaasi adaba warbixintaasi muqdisho waxa nooga soo diray wariyeena Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Yuusuf Haaji Aadan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamadii London iyo sharar ee maalmo ku soo qaadatay dalka Kenya ayaa waxa ay shir jiray oo warbaahinta ugu qabatay gudaha garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in ay wasaaraddu ku guuleysatay howlihii ay qabatay muddadii 6 bilood ahayd ee la soo dhaafay imikana ay qorsheynayso inay ku guuleysato howlaha u qorsheysan inay qabatay 6 bilood ee soo socota waxaan ka soo noqday shirkii London kadib waxaan soo maray Kenya oo aan u joogay dhowr qasho shaqo marka hawliyaan halka u tageyna guulo badan baan ka gaaray marka waxaan filayaa shirkii London waa haysan isaga wixii ku soo dhamaaday guulihii ku soo dhamaaday marka waxaan filayaa in maxay ahayto imika iyo wixii ka dambeeyana inaan hawlaha inta hadhay 6 bilood oo dambe qorshayaasha u yaalla wasaaradda arrimaha dibadda in ayaguna guulo badan ku dhamaadaan sidii 6 bilood ee hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black Somali Channel Muqdisho hay'adna wasuugada qaranka dawladda federaalka Soomaaliyana waxa ay beenisay inay soo horistaa ku sameysay qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya oo iyagu kulan ku yeelan lahaa qayb ka tirsan magaalada Muqdisho warbixintaasi waxa ay soo wariyeen Xamdi Muhammad Xasan taliyaha hay'adda nabadgelyada dawladda Soomaaliya oo shir jiray ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa beeniyay in ciidamada nabadgelyada ay sortaa ku sameeyaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan qada ah ku lahaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho si ay uga doodaan mooshin ay ka keeneen xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid General Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe taliyaha hay'adda nabadgelyada qaranka ayaa sheegay inaysan bixin amar ku aadan inay sortaag lagu sameeyo mas'uul ka tirsan dawladda oo cabbiraya aragtidiisa siyaasadeed waxaan rabaa inaan si rasmi ah oo official ah idinku wacdeeyo hay'adda nabadgelyada shirdoonka iyo nabadgelyada qaranku inaysan wax lug ah iyo wax rool ah aysan ku lahayn in xildhibaanadaas qadadii ay xuuha isu balansadeen laga celiyo amar si toos ah iyo si dadban qoon midna shaqo uma lahayn hay'adda iyaduna ama hay'adda madaxda ka ahayna inay xildhibaanada iyo madaxda qaranka iyo muxuu ahaa inta la mid ah ay xushmayso amni wada sugto ma ahane marna roorkayu ma aha in aanu howlo ay qabsan lahaayeen iyo sharar ay qabsan lahaayeen iyo Soomaadiya isugu imaan lahaayeen inaan hor istaagno istaagno xildhibaanadu ama baarlamaanku waa hay'adda dalka ee sharci dejinta waana hay'adda dhashay dhammaan hay'adka dawliga ah ee dalka ka jira aqoonteeda iyo caqligeedu nama siin waayeen karamada ay nagu leeyihiin inaan siino marna nagama suurudo haddana macna samayn dibna uma samayn doono in
محوها أن أنو أن هولا بيزنس نوع عصر قلنو. دوان أي هاد مركي حل بعنا كتر سن بارلا من كسومالي أي جدون كبارلا من كوجد بيان موشين كدن أح حكومة الرئيس الوزراء سعيد. سمر كلا عد ككلسوني ده أي وجه ستة بارلا من كا أرين تان أو فكرة ده كلا دوان كو أبورت مسؤولين تسرع الدولة ده. حمد محمد حسن سومالي شانل مقدشو. xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ayaa si weyn u cambaareeyay isur istaag lagu sameeyay qaar ka tirsan xilbanaanta Soomaaliya oo kulan ku yeelan lahaa qayb ka tirsan magaalada Muqdisho faafaynta warkaasi Muqdisho waxaan uga soo dirtay wariyaha Nimca Maxamed Bashiir gudoomiyaha isbahaysiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan oo shir jiraa oo kaga hadlay xaaladaha dalka ku qabta xafiiskiisa Muqdisho ayaa ugu horeen cambaareeyay isur istaag ay shalay ciidamada dawladda federaalka ay ku sameeyeen شیرای مدنیال که ترسان پارلمان که فدرال که ایدونیه نیه ای کو قبضتان میت کمی ده هتل ده مقدسو. مرکو گر حساحن که حنا های رنتی حنا عمباره اینا اسکودایی حلبان ده شری لوگ علیه شرکو دی ای کل هاییان هتل ده مقدسو میت کمی ده. آل اسکودایی شعب که کل انتله گسوع کد بقیه لواطن حلبان لعبوریو کلمت اردگان تا حرمیه دین لوگر دخم. عمباره اینا وان طلب گذا لوگ های رنتی. وعم بارينا وحنا لنا هي أدى فلنتو أرنتاس يعني كنا قن واحد عوار دعانا سيد ولدنا ماذا هر الله وكحي عبد الله الشيخ حسن قدومي أسبهي سكنا بدأ يدمقراطية دوران ككلسوا هذا القاضي أرماها ما ملصمين تقبل ذا جبوين كي حال ذا كتاعن مجال ذا كسمايو آيات المامين دولة دوايك جابس حالين تقلاف كجبوين كوعانو قدوميو هو باقي مدح بين الدولة الفدرال كا يوسير كرماها جدها ينسي عدايو حاليا انقلاف كجبوين كأين جوجيان هذا لذا عاد فدا كيني كرا تنكلا وحواي قديدك اسمايو اما جبوينك او يامان اد اصو نقنك بربلام كادو وما ارقن دولدو سيساحان ايو مامشي وما ارقن دور كي دولد نمو اني لاتمت وحي مرا يهدك اسمايو ان دولد دور كار اللي اسكد دايا اللي راهدو دادا اسكو هستا كلا واللي راهدو يعني كو حاك اسماي اسكو هستا هلا لحظم قدرتك سمع وحلا أن هاي مدحونها هي وزيرك أرمها كده هذا الله يا مالك الشيء جاي أنا عاد فض أم مقضي هنا يعني وح يعني النبات بالسين وفسر كلا أم مقضي هنا يكجو جيان تلك أيجا دولة وها أيجا لصوت دورتي تتكاس ما ملكاس وهذا الشيء جانا يا هنا يسح أرد حد حد نماء والصومال إذا هل كاد جن فهلك وهذا تاي هنا حلقه كان عبد الله الشيخ حسن ayaa mar uu soo hadal qaaday wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo muhiimadda ay umada Soomaaliyeed u leedahay in laga gungaaro wada hadaladaasi waxa uu sheegay in madaxweynaha dawladda federaalka ah uu jabiyay mid ka mid ah qodobada heshiiska dawladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland ee magaalada Ankara kaasi oo dhigayay in labada dhinac ay joojiyaan hadalada xanafta keeni kara ama dhibaatooyinka abuuri kara dadka Soomaalidu waxay u dhigtaagayeen rajab badan ka qabeen wada hadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland sidaan oo shalay ka dhageysanaynaa madaxweynuhu markii uu hadlay waxa muuqanayay sagaalka qodob ku heshiyeen Ankara inuu jabiyay Soomaaliland qadiyadeeda waa wada ogna sida ahad waxaan urdana wada hadal bilaaba 20 sano in la wada hadlaa la diidana waxa runtii aan aad uga xunahay kelmadda uu isticmaalay oo Soomaaliland qadiyadeeda ku sheegay wax emotional waxay nala tahay inaanay mudnayn Soomaaliland in la yiraahdo emotion baad ku dhisantay anaga waxa gaayna ka cudur daareyna emotion kuma dhisan Soomaaliland waxaan ognahay wax karadka halkaas joogay uqaashoodii ayaa 22 sano ka hor fariistay dhistay maamul Soomaaliland kale ma Soomaalida kale xataa ma hadasi markii dhibaato ay ka dhacday koonfurta la iskula wada hoos noolaa gudoomiyaha ugu dambeyntii shirkiisa jiraayd ku soo hadal qaaday saameynta ay bulshada ku yeesheen xirnaashaha wadooyinka halbowlaha way soo socodka gaadiidka dadweynaha iyo qaabka lagu xalin karo ayaa sheegay in awoodda dawladda federaalka ay ku soo biyo shubatay in badon la saaro wadooyinka halbowlaha waa bulshada Soomaaliyeed tan kale wali waxa xiran jidadkii magaalada Muqdisho shacabka ka xiran gaar ahaan public buses-kii ka xirantay basaska dadweynuhu waxay xaq u lahaayeen jid gaar ah in la siiyo sida caalamka kale intiisa kale oo aan lagu cariirin si ay u fudaato shacabka isu socodkiisa dadku waxay sugayeen horumar iyo dowladnimo iyo maamul hufan laakiin waxaan ka xunnahay annaan u aragnaa inaanay dowladnimadu ku sii jiri karin in Muqdisho bandow tahay duurkii runtii bandow
مقدشو مدحوينها هبينا لو قدرت إيو بارلبانكا إيو قدونك بارلبانكا با مقدشو هالكاس جوكتو لو ريقا مدحوينو هادانا واحد مرة إن دهورك إجيدتك حرينيين أيدو دولد السيساحة أولاد هاي أبنكو مسوقنا سيا درتر جيدتك حرين دادك كالنا إيو فرنتاي لكن بسسك إيو شعبك عادقا إيكا حرينت وحلانا هي حال إنتاس كدوان هالكا ينقايبها أبنكو نمع محمد بشير صومالي جنرال مقدشو magalada dubayna waxaa lagu qabtay xuska sanad guurida 18ka may oo lagu maamusay sanad guuridii 20aad ee ka soo wareegtay qoysutaaga Soomaaliland kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyeena Cabdirsaal Maxamed Saciid Shabaan afadan lagu xusay 18ka may ee ka dhacday magaalada Dubai gaar ahaan qaacatul imaraad ayaa waxaa ka soo qayb galay dadidow aad u tiro badan oo ka kala yimid imaaradaha kala duwan ee wadanka ka kooban yahay xafladda xalay ka dhacday magaalada Dubai ayaa ahayd mid si weyn ay u soo hagaajiyeen jaaliyada Soomaaliland ee gudoomineysa Hana Maxamed Cali iyo qaybaha kale ee jaaliyada waxana si weyn uga soo qayb galay dadyoga reer Soomaaliland iyo dad kale oo aad u tiro badan waxana xafladaas lagu soo bandhigay wacdar kala duwan oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka heesaha kala duwan gabayada iyo ciyaarta loo yaqaan ciyaargaabo waxana lagu xusay xafladaas 18ka May iyadoo qof walba uu ku xardhanaa calanka Soomaaliland xafladu waxa ay ku bilaabatay jawi aad u degan iyadoo markii ugu horeysay laga soo jeediyay goobta qudbada kala duwan oo halkaas ay ka soo jeediyeen dadkii lagu macsuumay xafladda 18ka May ee ka dhacday habeenimadii xalay ahayd magaalada Dubai waxa halkaas ka hadlay Sultan Maldini Amina Maxamed Diriye Hana Maxamed Cali iyo xubnaha kale ee ka tirsan jaaliyada waxa sidoo kale halkaas ka hadlay wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliland Cirro iyo xubno kale oo iyaguna ka soo qayb galay madasha hadaba dadkii qudbadaha kala duwan ee 18ka May ay ugu soo tala galeen ka jeediyay halkaas waxa hadaladoodi kamid ahaa waxa uu baasi beesan daba tawii aan sidaa u tihi shanta qaaradooda adduun maanta Soomaaliland meel ka sabab waa laga xifaalaya waa laga dabaaldegaya waa laga tartamaya insha Allah ilaahay wuxuu ka baryay dadweynada ilaahay nasiin kala waxa uu weli ku dheeran waayay hadalka waxaan doonayaa inaan idin sheego sheega kale ugu muhiimsan waxa weeyaa dadka reer Soomaaliland ee joogaadaan inagu dad weyn noqon xadariina oo qalbi furan wixii hore ee la ilaawo oo qalbiyada la isku furo maadaama dadku ma soo horan ma intina ma shuu joogtaa wada Soomaali baa dad soo wada dhaqana oo isku diina oo isku afa siyaasaddu dadku way kala fogeysaan laakiin dadnimada iyo reernimada qabiilnimada ma kala fogaadaan waxaan leeahay dowladdaydana waxaan leeahay turaad haynu isu yeelanno oo shacabkeenna turaad haynu u yeelanno oo shacabkeenna hagardaamada han ka ilaalinno hadday dhacdo waa carab iyo labadiisa daan way qaniinaan hase yeeshee waa in aad qarsataa wixii dhib ah yimaadana waa shacabku waa caruurtaadii weeyaan dowladda dowladduna waa aabihii gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee Dubai Hana Maxamed Cali ayaa dadka ka soo qayb galay madasha meel kasto ay joogaan ugu mahadnaqday iyadoo sidoo kalena hambalyo u dirtay ummadda reer Soomaaliland shucuurteenu aad iyo aad u kacsan tahay aniga runtii waxay ila tahay caawa inaan ictiraafkiiba helnay ilaahayna waan ka baryanay insha allah madaxweyneheena axmed maxamed siilaani ilaahay ha ka qaali noqdees halgan ka dheere u qaaday iyo dhibaatada dheere isin iyo wasaaradiisa iyo dhammaan qanaxa soomaaliland oo dhan shicib iyo xukuumadba ayuu halgabeen in ilaahay wax kala qabteen ilaahay ka baryayna insha allah biidnillaah inaanu ilaahay tacabkeenna khasaarin insha allah yaa rab ilaahay wixii wanaagsan hadiyo goraale u gacan qabtaa waana xaqiijiyaan ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadashay agaasimaha samafalka Soomaaliland Aamina Maxamed Diiriye oo iyadu u timi magaalada Dubai si ay uga qayb gasho xafladda 18ka May ee lagu qabtay habeenimadii xalay ahayd magaalada Dubai
dhammaantood oo isaga wada yimid toddobada qaaradood ee Imaaraadka. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha guud Xaashim, waxaan u mahadnaqayaa inanta qaaliga ku ah Somaliland iyo dalka Imaaraadkaba. Anigana igu casuumay inaan ka soo qayb galo xafladan 18-ka May. Gudoomiyaha jaaliyadaha Xana Maxamed Cali, waxaan ku faraxsanahay odayaal waaweyn oo cayaantii dalka inay joogaan. Runtii dalkii odayadii gabaabsiga ku sii yimid waa wax dhintay, wax iska dee xanuunsanaya, wax talax gabay. Markaa odayaada caawa halkan iga wada muuqda cayaanta, waxaa looga baahan yahay inay dalkii yimaadaan oo talo iyo tusaaleba ay ku soo kordhiyaan insha allah bismillaahi kariim. Si kastaba ahaatee, xafladdan sida weyn loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee waddankan isutaga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u soo gabagabowday, iyadoo dad badan ay ka soo qayb galeen oo ka kala yimi toddobada Imaaraadood iyo waddamada kala duwan ee caalamka. Waxaana xafladdan ay u dhacday si jawi degan, isla markaasina la soo gabagabeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shimcaan, Somali Channel, Dubai. deegaanka Baki iyo Boon oo ka tirsan gobolka Salale Soomaaliland waxaa laga xusay 18-ka May iyadoo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyeena Cabdifataax Axmed. munaasabadda xuska 18-ka May oo ku beegan 22-ta sano guuradii ka soo wareegtay gooni sutaaga Soomaaliland ayaa si weyn waxaa loogu xusay magaalada Baki ee xarunta degmada Baki ee gobolka Nawdal, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmadaasi iyo dadweyne aad u tiro badan. munaasabaddan ayaa waxaa dadweynihii ka soo qayb galay kula hadlay duqa degmada Baki Axmed Maxamed Caateeye, wuxuuna sheegay inay maanta tahay maalintii qaranimada Soomaaliland, wuxuuna u mahadceliyey dadweynaha reer Baki sida xushmadda leh oo ay isugu soo waxaan deegaankaasi Soomaaliya ku xigeenka degmada Baki Dayib Cudad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay in dadka reer Baki ay sanadkan muujiyeen qaranimada Soomaaliland. qarankiina maanta waynu nahay Soomaaliland. Soomaaliland nimadeennu ma gorgortan meel ku jirtaa? Wax gorgortana miyay leedahay? Isuduwaha beeraha ee degmada Baki Mudane Abiib Cabdilaahi oo isaguna ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in maanta ay beeraleyda degmada Baki ay si weyn ugu qayb qaateen munaasabaddan. Waxa uuna intaasi ku daray in munaasabaddan ay ka turjumayso sida nabadda ah oo dadka reer Baki u qodanayaan beeraha oo astaan u ah qaranimada Soomaaliland. Mudda ay ku ballan qaaday oo ay ka mid yihiin gaadiidka lagu soo caweeyo wasaaradda beeraha, taasina waxay ka mid tahay deeqaha laynagu soo deeqay Baki ahaan ee qaranka Soomaaliland inagu soo caawiyo ayay ka mid tahay. Ha jiro ha waaro, ha waaraado, ha jiro ha waaro. Sidoo kale munaasabaddan la mid ah ayaa waxay ka dhacday degmada Boon ee gobolka Salal, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmadaasi iyo dadweyne aad u tiro badan. Duqa degmada Boon Maxamed Qayre Dhimbiil oo isagu kula hadlay dadweynihii munaasabaddan isugu soo baxay waxa uu ugu mahadceliyey isu soo baxoodan iyo sida ay u weynaynayaan maalintan qiimaha ku leh qaranimada Soomaaliland. Waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato, gooni sutaageeda iyo sharafteedana way sii wadaheysaa. Soomaaliland cidna wadaa fadhiisan mayso, way wadaheysaa. Horumar baynu gaarnay gudoomiyaha afartan sannadood, horumar ballaaran baa samaynay oo dhinac walba leh. Taasaynu maanta u muujinaynaa meesha caalamka aan u shaqaynay. Si kastaba ahaatee, munaasabadda 18-ka May oo ku beegan 22-ta sano guuradii ka soo wareegtay gooni sutaaga Soomaaliland waxa ay deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Nawdal uga dhaceen si aan horay loo arag, iyadoo bulshada deegaanadaasi ku dhaqana ay muujiyeen qaranimadooda iyo sida ay ugu go'an tahay inay isbarbartaagaan xukuumadda Soomaaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama. munaasibaddan ballaadhan oo ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 22-tanaad ee ka soo wareegtay aasaaska gooni sutaaga qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku qabsoontay malka taariikheed dhammeed oo ka tirsan gobolka Sanaag. waxaana munaasibaddan ballaadhan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Meedh ayaa ku qabsoontay barxadda weyn ee magaaladaasi.
وانا مناسبة دان قوشوكا احل دبانا كاترسان قولاها ديگان كا دقمد عارقابو مسوليين تا مامل كا دقمد ميد كالو ميسا تادا ارورا دا بلشادا اردايدا ايادا دوين اادو ترا بادان باو قهرين با مناسبة دان بالاران كا لي مير كا دقمد ميد برافاسور حسين عبد الرحمن شيخ سعيد الشيخ ميد ايا فلان قا يو چه تادا مناسبة دان او قتل مامين او كوينين ايان حسكا مالين تا سداد يتابان كا ميد كل يلعب اي اصول دريان دكا هرمي دمانتو ايدا دليرو اضيال وقال وحنا سيجارو صو سلاميا هاوينك او رمتي عنواركو الي في العودة وجبدا كاكاتين حفلة سيدي يتوكا مايا ينكوكا مانينو دك مدمين waxay isaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Jaamaca Jibriil oo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Ceyrigaabo waxaan mid hadaa tihiin in aan gacmaha is qabsataan madaxdiina Hussein Cabdiraxmaan Sheekh Saciid oo nin aqoonyahan ah waxay tahay intii joogayay waxyaabo fara badan oo uu qabtay dibad iyo gudaha laga arkay in aad u la shaqeeyaan gacmaha is qabsataan taas way ka talo intaa way kula talinaya حيّقنا دمّان تود مدشا سيكاها الليقار كاميدا وايّلادا وحقّرد كورو رادا هاوينكا يسيدو كالاكا اللو ميساتادا يمسوليين تا مامولكا ديگمادا ميد ايا دمّان تود بسيس كوميدا وغاهد لي آساسكا قوني سوتاقا قرانيمادا چموريادا سوماليلا ايسي داد يو تابنكا ماي وحنا دادوينها ملكا تاريخي دا ميد كولدا قان اي صوبان ديگان وعدارا آدو حوغان يدو بادا اي قد بالدهغ ينحوسكا مالين تا سيداد يتبانكا مي اسلامر كانو كدح مقضي قدان كا دقمدا ميد او كو غاشامان عالان كا جموريا دا سومالي لان وحنا وراركا نغسو غادا يدهغان حيبادكا يبورا لايدا قبل كا سانيك اي دا مان تود با تباع يانينا كو قبسون تاي مناسبات بالاران واي سوقا بانقابيين مامول كا دقمدا ميد اوه غامن ايو قدان كا دقمدا سي عبد الناصر خالد سعيد سومالي جانب مغالدة عرقابو أحسكا مناسبة دا غرانكا جمهورية دا سومالي لان يسيداد يوتوبانكا مي او إلا شالا يسيابكا لدوانوغا دا عيه قبلا دا إيا دقموين كدالكا سومالي لان ايا وحاسيدو كلا سيهر سراء لوغا حسي مغالوين كا عينبا اوغي ودامقو اي قبل كسرار ugu horeyn magaalada oog ee xarunta degmada oog oo ahayd madashii uu ka dhacay dowladtii ugu ballaarnaa abid tan iyo intii xilka la wareegay maamulka cusub ee uu hoggaaminayo maayir xasan saciid saade ayaa waxa kumanaan kamid ah shacabka degmada oog ay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo sharciyada waaweyn ee magaalada iyadoona ay xuskan kala qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo horkacay wasiirka wasaaradda hawlaha guud-guriyeynta gaadiidka Axmed Cabdi Xaabsade waxana ay halkaasii khudbado kala duwan uga soo jeediyeen shacabka iyagoo uga mahadnaqay sida xilkasnimada leh ee shacabka deegaanka oog u soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo xuskan waliba maalinta 18ka May cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay degmada oog ayaa gucle iyo gaata ka ciyaar aan hore loo arag ku soo maray jidka laamiga ah ee isku xira magaalada iyadoo ay salaan sharaf ka qaateen taliyaha ciidamada aaga bari Colonel Cabdirasaaq Afguduud maayirka degmada oog iyo masuuliyiin kale adamaashaadka iyo farxadda lagu xusayo maalinta qaranka ee 18ka May ay isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan degmada oog oo ahayd mid aanay u kala harin yar iyo weyn ayaa waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen garabka haweenka ee degmada oog agabka dhaqanka Soomaaliland iyo wadare kale oo isu qabanaysay إلا نبت قليو إلا تقلانشو إلا حسيباني إلا قوسي بوحا إلا يمسك ستاية تغنكا ستاية تغنكا دكو كاران والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرعة ومرح بنان وقد يدين سعاية هاي لما تابتان تا أي المعالم كروشي لنا جلين كينا أيكونا نقوم وشيرينا أرى يباغورتا يوحا يقام بلكينا يالينا صوصا دروا ما هو دروا وإنه وقال ميتا عسنا حقا سيرتا بكا وحلوبا هني هاي إلا نبو يشترافنا وعيرو وين إنه ما لنت المالي وقتو كاملا وعيرو محاقو يفحي آباها يميقا حقول عيرو وين لكن ما هيرو لانك قارج من السيافو وحاين كبوريني وحاين كبوريني الله خضب الله خضب أتين ناير يرو وحاين نكتغان كيسونا لان مرتكا ايو ولينا هو يلا اكبري حيدا كقرنك هو يلو
asikastoy ahaataba ma aha markii ugu horeysay ee shacabka ku dhaqan degmada oog ay dhowla tusiyo noocan oo kala ah isugu soo baxaan maalintooda xuska 18ka May maxamed aadan dirir televisionka caalamiga ah ee Somali channel arunta degmada oog magaalada Nairobi dalkeena waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kulankan ayaa lagu taageeray maamul goboleedka Jubaland iyo waliba madaxweynaha cusub ee loo doortay faafinta warkaasi waxa ay geeyay wariyeena munaasabadan way ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dawladda Soomaaliya oo haatan qaybtood yihiin xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday xarunta Islii ee xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin ee magaalada Nairobi kulanka waxaa lagu taageeray doorashadii madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo waliba ku xigeenkiisa iyadoo dadka halkan ku sugan ee reer Jubaland ay si weyn u muujiyeen taageerada ay u hayaan doorashadii Axmed Madobe si kasto ay tahayba munaasabadan waxaa laga soo jeediyay hadal kala gadisan oo mas'uuliyiintu ay si weyn uga dhuuxeen muhiimadda ay leedahay aqoonsiga la siinayo dawladda Jubaland si kasto ay tahayba qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee dawladda Soomaaliya iyo kuwa haatan xildhibaano ka ah dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xilal uga soo qabtay dhinaca wasiirnimada dawladdii hore ee Soomaaliya ayaa halkan hadal kala gadisan ka jeediyay waxaan rabaa hadalkayga inaan marka koobaad ku bilaabo hambalyo aanu hambalyeynayno waan hambalyada anoo dhinacii dawladda ka socda aan idinla qaadanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay iyo maamulka ka istaagay koonfurta Soomaaliya Jubaland saddex hablan baan ka hadlayaa horta war nuyuuga nig dheh igad baa hadda soo tuushay warkii igad baan hayaaya kismaayo waa la heshiiyey Jubaland waa la ictiraafay waan dowladdii aan lahayn oo Soomaaliyeed ficilana aan dowri leenayo baro badan sikaan hogaamiso dig loo noqoto waxaan leenahay dowladda la jokeeno lama aragyaadi aasia laakiin dibida aan tabaan caalamiyada ka timaada marka dowladda waxaa leenahay shacabkii dig loo nahay dowladdeedi laakiin xukuumadeedi laakiin xulli wakaanay kama maarmayno waana baahan nahay nin badan ka bacdi iyo hawl badan ka bacdi takamada loo muday oo baresidente Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdullaahi Ismaaciil oo sida aad la wada socotaan dhowaan lagu doortay magaalo xeebeedda ganacsiga ee Kismaayo isla markaasna madaxweyne loo doortay sheekh axmed maxamed islaam axmed madowe madaxweyne ku-xigeenna uu u magacaabay jeneraal cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag ma hadda ilaahay ba iskale inaguna waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahad celinaynaa ergooyinkii shirkaas maamulayay igad dowladda kenya iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay shirkaas haweenka soomaaliyeed ee munaasabadda ka qayb gelayay ayaa tixo buranbur ah iyo baraarugin ayaana halka ku soo gudbiyey dardaaran wa
wanaagsan hadal diiran naga gudoon axmed oo aan ku duceynay danteena garo dalkaaga xoreysa shacabkaaga daadehe nintoona baha hadlee maamulka adkee duqeyd iyo dumarka odayaasha u darnaan dadweynaha gobolka yuu dayra ka tirsan sida lagu doortay Jubbaland u daadehe naga gudoon waxa doonaysa waxa daydayaysay abid dalkeena inuu xoroobo dagaal ka dhicin kala dambeyn iyo inaan dawladnimo helna hadda lagu doortay xaqii uu dilaacay dadaal badan muuji dulmiyan laga tirsanin dadka ku nool qoomiyadda ku nool Jubbaland way israacday way midowday dawladoodi waa sameysteen waxa weynin maxaa jiraa salaadinta kamida ayaa hadda koor yiri markii maxay raa gudiga la maxay raa la abaabulay wuxuu yiri baabuurki Jubbaland waa raran yahay darawalkiina waa wada ninkii ka harow adigay ku jirtaa qaar kamid ah dadka halka ka soo qayb galay ayaa u suurtooday inaan u dhiibno mikrofoonka Somali Channel si ay fikirkooda uga soo gudbiyaan bismillaahirrahmaanirrahiim magacaygu waxa la Shamse Xaaji Atoosh waxaan halkan u imaanaa xalfad lagu taageeraya maamulka Jubbooyinka Jubbaland Stadium madaxweynaha cusub Axmed Maxamed Islaam iyo ku xigeenkiisa Mudane Fartaag waxaan leenahay guuleysta waligeen magacayga saddex waxaan la arday Axmed waxa ka tirsan ururka Jubbaland Youth League waxa hadda inta ugu hambalyeynaya madaxweynaheena oo Jubbaland State Sheekh Maxamed Madowe waxaan leenahay guul hambali hambaliyan leeyahay aad baan u faraxsanahay maan dareenkayga lama soo koobi karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hambaliyan leeyahay hambali dareenkayga maan lama soo koobi karo munaasabadan waxay qayb ka tahay munaasabada dhowr ah oo ka dhacay qaybo kala gedisan oo dalka Soomaaliya ka mid ah iyo meelal dalka ka baxsan kuwaas oo si weyn loogu taageerayo doorashadii Jubbaland ka dhacday ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe si kastoo ay tahay xaaladda Jubbaland ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka loo hadalayo arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo iyadoo Soomaaliya ay aad muhiimad gaar ah u siinayaan beesha caalamku isla markaasina indhaha ku hayaan arrimaha Jubbooyinka oo shir muddo dheer socday halkaasii dhamaadkiisa uu sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe in isaga lagu doortay iyadoo dhinaca kalena el barre hiiraalo oo kasmaaya ku sugan oo dhinaciisa isna ka sheegtay inuu madaxweyne yahay Jaamacadda Ibraani Somali Channel Nairobi magaalada Cabud Waqooyi gobolka Gaduudna waxaa lagu qabtay barnaamij ballaaran oo lagu soo horjeedo siyaasadda dalka Kenya ay ku aadan gobolada Jubbooyinka iyo waliba taageero loo muujinayay barre hiiraalo oo isagu kamid ah madaxweynaha laga dhawaaqay magaalada Kismaayo faafaynta warkaasi waxaa Cabud oo nagu soo diray wariyaheena Maxamed isku soo bax ballaaran oo laga soo horjeedo dowladda Kenya iyo faragelinta ay ku hayso gobolada Jubbooyinka laguna taageersan yahay magacaabista Colonel Barre Hiiraale ee madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ka dhacday magaalada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud isku soo baxan ayaa waxaa soo agaasimay bulshada rayidka ah waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka ardayda iskuulada ururada haweenka waxaana isku soo baxyaashaasi ay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoona markaasi ku dhawaaqayay ereyo lid ku ah fargelinta Jubbooyinka ee dowladda Kenya isla markaasna sheegaya in ay si weyn u taageersan yihiin Colonel Barre Hiiraale oo 15-kii bishan asaga iyo Axmed Madobe gudaha magaalada Kismaayo kaga wada dhawaaqay in mid kasta uu yahay madaxweyne xaq ah ee Jubbooyinka loo doortay kadib socod dheer ay ku soo mareen guud ahaan wadooyinka magaalada ayaa waxa ay banaanbaxyaashu iskugu yimaadeen barxadda weyn ee Al-Xaramayn waxaana ka mid ahaa hadalladoodii una soo halgabay marka karnada dhibta ku habsatay ee gobolka Jubbaland isagoo inuu ka badbaadin karo sidaas lacaaligeed baan ula dooranay saasaana ku taageeraynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waxaan u sheegaynaa ama adduunka u sheegaynaa ama Soomaaliya u sheegaynaa ama Jubbaland u sheegaynaa ama dadka qusaysa u sheegaynaa waxa la yiri harag libaax haad ma fuuro waxaan ku taageeraynaa sida geesinimada leh sida aqoonta leh sida ilbaxnimada leh sida halganka weyn oo Soomaaliya ka soo maray ama gobolka oo uu dhashay oo uu ka soo maray maan ku taageeraynaa oo ah si walaalnimo ah iyo si Soomaalinimo ah ee si ka sokeeya
isku soo baxan maanta ka dhacay gudaha magaalada Cabdiwaaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa isku jira mid lagu taageerayo Colonel Barre Hiiraale iyo mid looga soo horjeedo mowqifka dawladda Kenya ee ku aadan gobolada Jubbooyinka Maxamed Salaad Maxamed Somali Journal Cabdiwaaq gobolka Galgaduud madaxweynaha xuseenka Budlaan waxa uu kulan uga hadlay amniga la qaatay culimaadinka iyo waliba wax garadka ku dhaqan magaalada Boosaaso kulankaasi waxa ka qayb galay wariyeena Ibrahim Maxamuud Yusuf oo warbixinta nooga soo diray madaxweynaha kuxigeenka Puntland General Cabdi Samad Cali Shire oo bariyihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Tan Boosaaso ayaa maanta kulan la qaatay culimaadinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Boosaaso taasoo looga hadlayay arrimaha amniga iyadoona ay goobjo ka ahaayeen qaar ka tirsan golaha wasiirada Puntland hadaba markuu kulanku soo idlaaday ayaa waxa warfidiyeenada uga warbixiyay madaxweynaha kuxigeenka Puntland General Cabdi Samad Cali Shire waxaan si wanaag ah saaka waxaan la kulanay ismada ku sugan magaalada madaxda gobolka Bari nabadoonada iyo culimada diinka iyagana waxaan ka hadalnay xaalado ay hormood u ahaayeen arrimaha amniga ay ugu weynay runtiina waxaan isla qaadanay amniga inuu bulshada oo dhan u yahay qof kastaana kaalinta uu ku leeyahay oo ka qaato halka wax kaloo naga soo qayb galay culimaadu diinka magaalada ku sugan Boosaaso iyaguna runtii taladaas waa nala qaateen waxaan la go'aansanay waxa laalay wax arqaadeynaya ama xumaan ku keenaya amniga magaalada iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaanba Puntland in meel looga soo dejisto qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonadii kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyay kulanka xaqiiqda wuxuu ahaa shir muhiimad weyn u leh mujtamaaca Puntland khaasatan degmada Boosaaso oo ah magaalo ganacsiga Puntland xaqiiqda waxaan iska wareysanay waxyaalaha muhiimad weyn u leh dalka sida nabadda iyo horumarka dhaqaalaha siyaabihii la isugu wax kasta oo yimaada la isaga kaashan lahaa waxaanu shir ku soo dhamaaday guul aan oran karo dhinaca ayaa saaxiibada madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo waftigu hoggaaminayay oo aan ku soo gaaray maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada xeebeedda dhaqaalaha ee Puntland Boosaaso shirka ay ku qabteen maanta isaga iyo xukuumadda degmada iyo gobolku culimaadinka iyo nabadoonada degmada Boosaaso iyo isimada iyo ganacsatada waxay shirkaas ku soo dhamaaday si is-afgarad leh uu ku soo dhamaaday qodobadii laga hadlay oo amniga iyo qodobadii kale oo dhinacyada badan taabanayay dhamaantood wuxuu ku soo dhamaaday si is-afgarad leh uu ku soo dhamaaday kooxda ku xigeenka Puntland General Cabdi Samad Cali Shire ayaa bariyihii ugu dambeeyay waxa uu kulan la qaadanayay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Tan Boosaaso Ibrahim Maxamuud Yusuf telefishinka caalamiga ee Soomaali isla magaalada Boosaasana maxkamadda darajada koobaad ayaa xukumo kala duwan ku riday naaxoodayaal u dhashay wadankaasi Iran iyo waliba ilaala Soomaaliya oo iyagu la socday naaxoodayaashaasi sida uu faahfaahintan warkan markale uu ku eegay wariyeena Ibrahim Maxamuud Yusuf maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukumo kala gedisan ku riday badmaaxiin u dhashay wadanka Iran iyo waliba ilaaladooda oo Soomaali ah kuwaas oo dhawaan lagu soo qabtay iyagoo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha deegaanka Puntland eedaysanayaasha ayaa ka dhaartay qaar ka mid ah eedaymada loo soo jeedinayo qareenka uu doodaya eedaysanayaasha ayaa dhankooda soo jeediyay inuu gabi ahaanba ka soo horjeedo eedayntan loo soo jeediyay badmaaxiintan shanta dooyood oo leeyihiin dalga leh dalka Iran iyo kruu gasaaran iyo 12 nin oo la socday doonida anigu oo ah qareen waxa kaga jawaabaya eeda xeer laalinta ee ah xeer lambar 32 2006 qodobadiisa 32 33 34 waa xeer la laalay weey ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Sheikh Aadan Cabdi Axmed ayaa ku dhawaaqay xukunka ragaan sanad 2013 maxkamaddu waxay u fariisatay go'aan ka soo saaray doonyihii dowladda Iran ama Iraniyiintu lahayd oo ciidamada badda Puntland ay ka soo qabteen xeebaha Puntland iyagoo ka kaluumaysanaya si sharci darro ah maxkamaddu waxay xukuntay
دون يحاسك لوميسانا إياه وعيكو حكونتين مدي بقناح دان بقول كن أو دولار وعيكو بحين عيان سان يافرتن عيسو سان يافرتن عيسو حتى يكون بحين وعيان دون يحاس أي لو ريق عيسو دولة بنت الله تاسي واحق الدون يحا وحويه هل كي دوني شانت الدونيوت وقعانت اللوه هايو مدي بمحكمة دو وحيكو حكونتين قناح دان بقول كن أو دولار ناخود ياشا دون يحاس ودي محكمة دو سيدو كلا وحيكو قناح دي قناح دان متكيبا شان كن او دولار انو كبحي مدداس هدو كبحي وايانا لوغو بدالي دونو حبسي بحريدا دون يحاسارا بحريدا دون يحاسارا سيدو كلا محكمة دو يغانا وحيكو حكونتين قناح دان متكيبا لبا كن او دولار way ku bixinayaan muddadaas hadii lagu bixin waayo ama ninka ku bixin waayana lagu bedeli doono xabsi sidaas ayaa iyagana xukunkii ugu dhacay 12 kan nin ee Soomaaliga iyagana sidoo kale to waxa lagu xukumay oo maxkamaddu ku xukuntay ninkiiba $1,000 oo ganaax ah hadii uu bixin waayana isagana sidoo kale to waxa lagu bedeli doona aan habsi baa lagu bedeli doonaa dhawaanayay hayd markii ciidamada badda Puntland ay gacanta ku soo dhigeen ragaan oo iyagu si sharci darro ah uga kalumaysanaya xeebaha deegaanka Puntland Ibrahim Mahamud Yusuf Television-ka caalamiga Somali Channel maamulka gobolka Karkar ee Puntland waxay ugu baaqay gudaha ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka iyagoo waliba sheegay in intii dhawayba gobolkaasi ay ka socdeen hawlo lagu dardargelinayo ganacsiga gobolkaasi faafaynta warkaasi waxaa noo soo diray wariyeena Hassan Gentleman maamulka gobolka Karkar ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa iyo waliba gudihiisa in ay maalgashaan dalka maadaama dalka iminka uu sameynayo horumar ballaaran oo ku aadan dhanka ganacsiga gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdi Quraan oo ka hadlay xafladda furitaanka Embeya Hotel ayaa ka ugu mahadceliyay ganacsatada Soomaaliyeed maalgashiga ay ku hayaan dalka waxa la yiraahdo ama qorjoogta ama gudaha joogtii haasi waxaana dhulki waa barnaaya Ahmed intu ka bixiyay Embeya ninka yar baa dhul lagu helay inta waa weyn oo qaalay dhulka ka faa'iiday oo waxa qabsan ganacsiga ballaaran ee ka jira magaalada Bardho ayaa sababay in gacasta dalka dibadiisa joogta ay isku dayaan sidii ay u iman lahaayeen magaalada Bardho oo ay ka fur lahaayeen hoteelo iyo waliba goobo ganacsi. Ahmed Embeye oo maamulaha hoteelka Embeye Hotel ee magaalada Bardho waxaana ka warbixinaya hoteelkan cusub iyo waxa uu ku soo kordhin karo magaalada Bardho. Markaan u soo laabto warbixinta mabniga Embeye waxaan is leeyahay gurigan ismihiisu wuxuu socday muddo taqriiban la oran karo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ee bilowgiisi ilaa hadheer markii uu horeey wuxuu soo maray marxalado kala duwan section ku horeeyaan u furay waxa ay ahayd qaybtii dhakhaatiirta oo aanu keenay qaybta caafimaadka clinic ah isla markaa waxaanu ku xajinay hotel qaybta restaurantida iyo muxuu ahaa supermarketka waxa maanta ugu dambeeya oo sectionka ugu dambeeya oo qaybta hurdada hotelka waan furayno waxaan is leeyahay asaas waxa uu guriga kan inuu yahay guri casri ah dhisma ahaan aad iyo aad dadku laga yaabo muqaal ahaan inuu soo jiidanayo madaxweynihii hore ee dawladda Puntland General Cabdi Muuse oo ka hadlay furtaanka hotelka Embeya ayaa sheegay in loo baahan yahay ganacsatadu inay maal gashtaan dalkooda marka hotelka sharaf ugu yeelay magaalada waa ku mahadnaqaya waxaan leeyahay Ilaahay khayr ka siiyo hadduu ku khasaaray xataa magaaladan bilic buu u yeelay dad badan oo inaga hadda waxay ba aadeen maxaa la kelinka shanaad iyo Ethiopia Djibouti meel kale kuwa reerbe magaaladan idinka la dhista waxaan mar karamna dhalinyarada kale iyo ragga kale waxa weeye dhaqaalaha haysta waa qoyanada u dhisay deegaanka iyo kuwa kale ba inay maal gashadaan magaalada Qardho markaanti cad bay u tahay in lagu aamini karo maanta hanti gaaraysa balaayin dollar furitaanka hoteelkan ee casriga ah ee Embeya Hotel ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ay soo bux dhaafshaan dadweyne aad u farabadan oo ka soo xagaabaxaya magaalada xeebeedka Puntland
waxaana ay dadku soo gaarayaan magaalada Qardhoyada qardho ay sameysay horumar ballaaran oo ku aadan dhanka ganacsiga. Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in ay bilaabayso mashruuc ay ka talaalayso xoolaha lagana talaalayo cudurrada furuqa iyo jadeecada. Mashruucan ayaa lagu talaali doonaa xoolo kor u dhaafaya ilaa 5 milyan oo neef, sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyeena Maxamed Saciid Yuusuf. Talaalkan oo socon doona muddo 2 bilood ayaa la sheegay in 4 milyan oo neef la talaali doono halka 600 kun oo neefna la daaweyn doono. Munaasabad lagu saagootiyay dhaqaatiirta iyo kalkaaliyayaasha hawshan fulin doona oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garoowe ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay'adaha caalamiga ah. Iyadoona intii munaasabaddu socotay lagu soo bandhigay majaajilooyin ka turjumaya muhiimadda ay leeyihiin xoolaha iyo xanaaneyntooda. Wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdiwali Xirsi Nuur ayaa ka waramaya talaalkan iyo muhiimadda uu leeyahay xoolo dhaqatada. مشروع كان واه مشروع اي مال جلسي هذا فاو اين فلون يسوى سارة حنانة دي حولها واي كقب قادن ايال لما تنتيم وميد كيلو ككومية اي افر قف حقلو كقب قادن ايال شن سوبر فايسر دو غيبين رنتي ومشروع لغو تلال ايو افر مليان وحولها لگن اتلاف یا عذر که چه داره یا عذر که فروغه و مشروع سیر لود دوین لح بقول کن و نف و مشروع ایلا بقول قفلی که هم جلسه ایلا لح نمی سعیه فنتی و حد و فرع سنهای معلوم ما انتظار جاری حرد برای کوچه بتاین اتلاف انتظار صحرا و اتلاف معلوم و اینا درک فرانسی سه واحد اتلاف بی أنا أختار ماي لكن أرتيد إذا واحد يسوي سبب كان وايد في الشيء خاطرتك المركز اللوكل ما وحيارها معناها الصمانية مينس هينون نقطة ما تروح وايد بس مينس هينون نقطة إن ضدك لحق الله إن ضدك وشك هينو معناها الصم وشك نو تلاك يدوين توحيد gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashid Maxamed Xirsi oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn leedahay xanaaneynta xoolaha iyo talaalkooda kaliya waxaan isugu nimid inaynu isla ogaano goob joog inaga ah aynu u kala ambabaxno dalkii iyo xoolaha daryeelkooda iyo daweyntooda talaalkan hadda waa jadeec iyo waxa la yiri furuq furuq iyo jadeec iyo daweyn kale waxa xilliga ugu habboonaa baan filayaa oo dhakhaatiirtu ay iyagoo gruubis ah ay saa u aadaan dalka iyo xoolaha xilliga ugu wanaagsanaa oo dhakhaatiirtu bixi lahaa inay tahay dalkii oo qabow oo roob ah oo barwaaqo ah uu ku soo toosta aad iyo aad baan ma fahmaysa u soo dhaweynaynaa xilliga dhakhaatiirtu ee ku soo beegatay oo ah xilliga munaasabka ah sanad walba wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland waxa ay sameysaa talaalo iyo daaweyn taasi oo ay ka caawiyaan hay'adaha caalamiga ah inkastoo ay adag tahay in la wada gaaro xoolaha Puntland marka la eego baaxadda dhulka iyo xoolo dhaqatada oo gurguurta Maxamed Saciid Yuusuf Somali Channel Garoowe tirada dadka Soomaalida ee u tartamaysa kuraasta kala duwan ee dalkaasi Mareykanka ayaa sii kordhaysa iyadoo waliba ay jiraan qaybo kamid ah oo ugu ku guuleystay tartankaasi faahfaahinta wakaasi waxa magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyeena Maxamed Farax Talyaani Mareykanku waxa uu ka mid yahay meelaha ay Soomaalidu u barbaxday markii waddanka Soomaaliya ay dhibaato ka dilacday inkastoo ay soo galooti ku yihiin waddankan noloshuna ay iska adag tahay isla markaana ay waddankan oo ay ku cusub yihiin ay kala kulmeen caqabado fara badan oo ay ka mid tahay dhaqanka iyo waliba la qabsiga nolosha iyo sidoo kale luqadda oo ah mid aysan u dhalan isla markaana ay ku adag tahay in ay bulshada si toos ah ula macaamilaan haddana waxay isku dayayaan Soomaalidu in ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada nololeed iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo waliba nolosha mujtamaaca xilliyada doorashooyinka oo xilligan oo kale ta marka la gaaro ayaa Soomaalida waxa la arkaa inay sameeyaan xaafadaha ay ku nool yihiin iyo goobaha ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda ah iyagoo isugu soo baxa goobaha codeynta isla markaana u codeeya xisbiga ama shakhsiga ay ka dhex arkaan siyaasadooda qaarkood ayaa isku soo taaga inay qayb ka noqdaan isla markaana isku soo sharaxaan xafiisyada loo cararayo
todobaad kii la soo dhaafay waxaa gobolkan Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis mid ka mid ah xaafadaheeda doorashadii hor dhacayayd la sameeyay kaalinta koobaad galay ama markaas ku soo baxay Cabdul Qadir Yaseen warsame oo ah nin dhalinyaro kana mid ah dadkii gobolkan wax ku bartay sidoo kale gobolka Maine ee waddanka Mareykanka waxaa laba maalin ka hor ku soo baxday isla markaasina ku guureysatay guddi waxbarasho oo ka jira xaafada Winston ee gobolkaasi Maine gabar lagu magacaabo Samson Maxamuud taasii oo gudoomiye u noqotay guddi waxbarasho oo ka jira xaafada gobolkaasi sidoo kale waxa dadabaadkan ama maanta halkaan aynu ku suganahay ku dhawaaqay inuu taagan yahay inuu noqdo gudoomiyaha guddi waxbarasho ee xaafad lagu magacaabo Aidan Barere oo ku taala gobolka Minnesota Murshid Cabdi Baarood oo isagu ah nin dhalinyaro isla markaasina waddankan soo galay isagoo daayir waxna ku bartay waxa uu halkan Soomaalida isugu timid iyo waliba dadka socday xisbiga Jamhuuriga oo isagu murshid ahaan u la taliye u yahay uu ka codsaday inay taageeraan isla markaasina ay dhinaca dhaqaale iyo waliba cod ahaanba ku taageeraan madama waxa kaliya ee murshid uu ku soo bixi kara ay tahay inuu cod ka helo bulshada xilligaasi uu tartamayo ee degan xaafadan Aidan Barere ee gobolka Minnesota murshid oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxa dhigatay iskuulada 10,000 ee arday ee Minnesota ee dhigatay magaaladan 600,000 oo kamid ah waa arday Soomaaliyeed wey saawla socda 7% baa la dhahay inay ka yihiin arday Soomaaliyeed ee iskuulada 700 oo arday ardada inta badan 100kiiba 670 la dhama qarin jeemin kartana waa waxaan idin sheegay waa ardada Soomaalida iyo ardada kale ee laga tirada badan yahay marka waxyaabaha ugu waaweyn Soomaalinimadu islaanimada koowino ah aqeedada fiican in Ilaahay ma taqaan laga cabsado Soomaalinimadu marka halkan joogno marka waddankii joogno wax badan baa la isku qabqabsada kanaan taageersanahay iyo kanaan taageersanahay noqotaa laakiin marka idan bareer deganahay ama Minnesota deganahay ilmaha Soomaaliga ah magaca Soomaaliga ah wata ee waddankan lagu soo ababiyay ama ku koray ama la keenay in mustaqbalka waddankan uu ogtihiin in qofku inuu shaqaale rasmi ah ka noqdo oo u baahan yahay waxbarasho rasmi ah hadayna taas dhicinna ilmahaasi waxaad ogtihiin in jeelasha iyo aad ugu badan Soomaalidu ardada qalinjabintooda yar tahay qof kasta oo inaga mida ayaa waxa mas'uul ka saaran runtii mas'uuliyadda kugu yar ee qofka ma taqaan aad qaadi karto inaad ka danqato list in ilmo Soomaaliyeed oo waddankii adduunka ugu qanisanaa jooga oo fursadii ugu fiicnayd haysta haddana inuu waxba baran waayo waxba khaldan caalamka aynu ku noolahay marka wax khaldamaan cilmi baaris bay sameeyaan research baa la sameeyaa rag baa loo xilsaaraa academics baa la soo maraa markaas ay jawaab iyo recommendation kana laakiin inagu capacity ga waxa laga yaabaa wali inaan heerka gaarin aba dhaqaalihi waaynin aba laakiin waxaanu haynaa keenna wax barta waxaad moodaa sumcada dadka uu inuu ka dhaxbaxo carruurtiisa meel gooy carruurtaadu haday carruurtaydu haday carruurta ugu fiican noqoto oo dadaalo laakiin waxaad ogaataan maalin kastaba carruurtaydu waxay saaxiib la tahay carruurta sidoo kale intii daawadayaal munaasabadu ay socotay ayaa waxaa halkan ka hadlay dad isugu jira Soomaali iyo muwaadiniin waddankan Mareykanka u dhashay oo qaarkood matalaya xisbiga Jamhuuriga oo sidii aan sheegayba murshid uu la taliye u yahay isla markaasina xilli uu ka ahaa gudoomiyihii guddiga soo galootiga ee xisbigaasi Jamhuuriga dhamaantood waxay sheegeen oo isla markaasina ay ka hadleen shakhsiyadda murshid iyo waxqabadkiisa waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay murshid garab istaagaan Soomaalida ayaa dhinacooda iyaguna ugu hambalyeynaya murshid inuu isku soo taago jagadaasi oo wax ka bedeli karta baahida nololeed gaar ahaan dhinaca waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata xaafadan Aidan Barere iyadoo la sheegay xaafadan goobaha waxbarashada ay ku yaala inay wax ka bartaan arday lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo arday Soomaaliya kuwaasi oo doonaya inay arkaan shakhsiyaad Soomaaliya oo ka mid ah madaxda waxbarashada ee xaafadan Aidan Barere ee gobolka Minnesota ma ahan murshid iyo waliba gabadha kale ee aan say ayaduna gobolka Maine shalay ka noqotay inay noqoto gudoomiyaha gudiga waxbarashada ee magaalada Winston ee gobolka Maine hase ahaatee magaalada Minneapolis oo ah halka ay Soomaalida ugu badan ee waddankan Mareykanka ay ku dhaqan yihiin isaguna xilli hore loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha gudi waxbarasho ama gudiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Hussein Samataro oo ah nin Soomaaliya taasii oo noqotay jagadii ugu sareysay ama markaasii ugu cuslayd ee loo doorto shakhsi Soomaaliya waxana Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalka iyo waliba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waliba siyaasinta waddankan Soomaaliya ka yimid ee waddankan ku dhaqan isla markaasina isku dayaya inay qayb ka noqdaan xaafisada maamulka waddanka iyo waliba kuwa waxbarashada intaba Maxamed Faarax Talyani Somali Channel Minnesota
xariyaha isku raran tan dhaabna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo abaalmarin lagu gudoonsiinayay ardayda iyagu wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala xerada xagareer iyo waliba qaybo ka mid ah dadkii iyagu u horseeday in ardaydaasi ay gaaraan hadafka ay leeyihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyeena Cabdirasaaq Afrika. Munaasabadani oo lagu siinayay dadka waxtarka ku leh bulshada iyo waxbarashada ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga sare ee Xagadheera, waxaana halkan shahaado sharaf iyo abaalmarino kale lagu siiyey dad badan oo waxbarashada wax ka soo qabtay iyo weliba ardayda buundooyinka sarsare ka galay waxbarashada 2012 ilaa 2013. Number 5 in Garissa County. Goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah gudiga waxbarashada ee xirooyinka qaxootiga dhadhaab dhaxaysa maamulka waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta ayaa waxaa noo suurtagelisay inaan mar labaad ku guuleysano. Waxaan rabaa jaaniskan iskuulka ammaantiisa waa badinay, waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysano maadaama uu joogo maanta. Waxay keenaysaa ilmahani jab aad u weyn bay u keenaysaa, annagoo qalbi jabkaas nagu jira haddana sanadkan yarkii noogu sarreeyo oo kaalinta sharaad ka galay Gaarisa noo iista ka galay da'baa lagu reebay iyo laba kale la socoto, waa nasiib darro aad u weyn. Master Warsame, waxaan rabnaa inaan naga dabayso horta cudurkaas iyo calaxumadaasna hayso. Tan kale waxaan kuu sheegayaa inta wuska hesha maahan in ka badan oo waxaa jirta ku guuleysatay C-B- ee keenay, oo hase ahaatee loo haynin ilaa hadda jaamacado loo haynin, digrii loo haynin, college loo haynin oo fadhiya xerooyinka qaarkood haddaa maskaxdii ay macnaha say isula hadlayeen xoogaa maskaxdii ay qaaday dareen culus. Waxaan u baahannahay marka maadaama adiga aad tahay madaxii noogu weyna ninkaan u cabanayn maadaama adiga tahay walaal, waxaan kaa rabnaa fadlan aan fadlan ilmahaasi inay si dhaqsi ah albaab kasta u qaraa. Waxaan rabnaa C- wixii haysta iyo wixii ka koreeyo iyo kuwa daada lagu soo reebay in sida ugu dhaqsaha badan college, diploma, degree, masteryd wax walbana u diyaarisaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi goobjoog ahaa madaxa sare ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Warsame, waxaan ahay ninka maaragtay madaxda ka ah xafiiska UNHCR Dadaab. Waxaan rabaa inaan sheego sida chairmanka Xagadheera uu sheegay UNHCR haddii ay ka gaabisay educationka iyo tacliinta inaanu caawino. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ka soo baxayno meeshii aan ku jirnay oo aanu miisaaniyadda waxbarashada aan laba jibaari doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego PTA chairmanka in aanu fiirin doono arrinta ku saabsan da'da ilmaha maaragtay dhallinyarada loo qoray, laakiin waxaa muhiima in da'da saxda la qoro inta aan ilmuhu aysan waxbarashada dhammaysan. Haddii aad sugtaan inta ilmuhu gaarayo waxbarashada waxba lagama qaban karayo. Marka khaladaad badan oo idinku a sameyseen ayaa hadda idinku soo baxay oo adag in la xaliyo. Marka laakiin arrintaas waxaan kala tashanayaa dadka UNHCR u qaabilsan registrationka, waxaana rajaynaynaa inaan xalino. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo indheeyey in shahaado sharaf iyo la siiyo abaalmarino ardaydii halkaasi ka keenay buundooyin sarsare. Cabdisaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga dhadhaab. xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fure ayaa lagu qabtay magaalada Feko ee ku taalla waddankan Sweden. kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyeena Cabdirasaaq Bulqaas oo warbixinta nooga soo diray. wuxuu ku dhaartoonaa dhiiggiisii uu u huray mas-uuliyad madax bannaan maamul uu huray. waxaa garab siiyey geesiyaal cartamay, kubaddii wuu tuuray oo goolkii wuu dhaliyey. annagu ku taageernayay ninkaan ku taageerin taladiisu laguma jiro. lixdan buraanburka ah oo ay tirinaysay Fadxi Cabdulaahi Farey iyo halkudhagyo kaleba waxa ay qayb ay ka ahaayeen xafladdan lagu taageeraya maamulka cusub ee saaxada maamul goboleedyada federaalka ku soo biiray ee Jubbaland State, kaasoo dhowaan hoggaankiisa loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. xafladdan lagu taageeraya laguna soo dhaweynaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo madaxweyneheeda cusub ee Axmed Madobe iyo ku-xigeenkiisa Jeneraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farta ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Växjö ee gobolka Kronoberg ee dhaca koonfur bari ee dalkani Sweden.
مناسبتاً تاجر داها ويسو أغاسمين سكونا سو دبردين جاليا دا سوماليات اي كسو جيدا دقانا دا مامول قبلات كسوماليات اي جوبلان اي كودا قان مغالا دا فيكخو ايا وحا اوكو هرينكا هاللي محمد اسماعيل اوكو هاللي يي مغا عودا ياشا سوماليات اي دقما دا فيكخو او سيوين اسو دوويي اوكونا همبالي يي مدحوينها عصب اي جوبلان استيد اي اكو حيجين كيسا مركا اوكو هرينسا وجيدا انو هاد دير مانتا ina inuu hambalyeyno ummada Soomaaliyeed oo dhan iyo Jubaland oo lagu dhawaaqay bisha 15-keedii madaxweynihii 17-keena lagu dhawaaqay madaxweyne ku xigeenki iyo iyaga mar waa bariyo waxaan farayna marna waa ku waajib in ay ku shaqeeyaan cadaalad sinaan midnimo Soomaalinimo iyo sharciga ay raacaan iyagu hadii ay inta fuliyaan oo ummada Soomaaliyeed ay ku dhaqaan midnimo aan la eegin kismaayayaal ahaan jirin waan leegin yaa hadeer yimi waan leegin kan halkan uu ka soo jeeda heer qabiil baa u badan ee la eego mar walba ninkii wax qaban karaya ninku doonaba hadii inkaa wax loo dhiibto sidoo kale waxa isna halkaasii ka hadlay maxamed ismaaciil sheekh oo ku hadlayay magaca odayaasha jaaliyada jubaland ee magaalada veqo waxana uu yiri jaaliyada isku imaatay xafladan oo ku taageeraysa jubaland maamulka ay sameysatay sida quruxda badan ee xalfada u soo agaabiseen ayaa nigu mahadinaya Ilaahay baa mahad iska leh saasaan waxaan leeyahay wanaagsantii qayb galka aad ka soo qayb gasheen inta ka badan anigu u dhashay Jubaland ama ku noolaa Jubaland muddo badan waxaan u tahaneynayaa dadka walaalaha Jubaland ku wada nool sida sharaf leh aan sii jid kalahayn dulqaad kale ay muddo dheer u fadhiyeen ayaan ugu mahadinaynaa odayaasha intaas oo bilood fadhiyay ee inta nabad raadinay aniga markaan iga qisoodo Jubaland meel nabadgelye oo fiican oo istagaalin oo qofna qof xumeynin ayay ahayd markii ugu dambeysay ee ku noolaa iyadoo xafladani uu xiriirinayay Bashir Cabdi Jaamac dadkii ka hadlaynaa ee aad u fara badnaayeen ayaa dadkii halkaasii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdi oo ku hadlaya magaca ururada Soomaaliyeed ee ka jira degmada Veqo Marwa Cadar Ahmed Ismaaciil oo ku hadlaysay magaca haweenka jaaliyada Veqo iyo Ahmed Ismaaciil Cismaan oo matalayay aqoonyahanka jaaliyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland waxana dhamaantood ay ka hadleen si weyn ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee loo doortay Jubaland iyo ku xigeenkiisa iyo sida wanaagsan ee lagu guuleystay dhismaha maamulkaasi waxaan halkan hambalyo ooga direynaa hadaan nahay qoomiyadda ku nool korona bari qaas ahaan anoo ku hadlaya magaca ururada Soomaaliyeed qoomiyad kasta oo ku nool jubaloyinka Jubaland ayaan hambalyo u direynaa wanaagsan iyo nidaamka wadaagsan iyo sharciga dimuqraatiga ah ee u soo doorteen madaxweynahooda Ahmed Islam Ahmed Madawi iyo madaxweyne ku xigeenka ah Abdullahi Sheikh Ismaaciil waxaan ognahay inaan meesha isugu imaanay in aan taageerno maamul goboleedka la magac baxay Jubaland waxaan salaam u direynaa oo halkan aan rabaa inaan ka salaamo dhammaan maamul goboleedka Jubaland madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka sadaadinta iyo ururadii bulshada ee hirgeliyay muddo dheerna u soo dhabar adeegay ee caqabadihii badnaana ka soo gudbay maantana gaaray guushii kama dambaystay waxaan leeyahay guuleystayaal geediga halka ka wada
waxaan filayaa inaan maanta isugu nimid arrinta ah in Jubbaland maamulka cusub oo loo dhisay inaynu halkan ka muujino inaanu wada taageersanahay. Aniguna idinkaan idin la mid ahay taageero buuxda ayaan siinayaa Jubbaland. Waa umad sharaf leh, dadaashay, halgandheer soo gashay si ay aayahooda iyo maslaxadooda ay uga talin lahaayeen, ummadoodana u hoggaamin lahaayeen. Gunaanadkii xafladani ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalida caanka ay ku tahay, iyadoo ugu dambeyntiina xafladda lagu soo khatimay astaanta qaranka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Journal, magaalada Växjö, Sweden. Ururka horseed oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu xafiis ka furtay degmada Burtinla oo iyadoo ka tirsan gobolka Nugaal. Warbixintaasi waxaa mar kale garow nooga soo diray wariyeena Maxamed Saciid Yuusuf. Munaasabadda lagu furayay xafiiska urur siyaasadeedka horseed ee degmada Burtinle waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xafiiska horseed ee degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq, oo bulshada degmada Burtinle uga mahadceliyay taageerada ay u hayaan ururkiisa. Saciid Maxamed Cismaan Gacmay oo ka tirsan golaha dhexe ee ururka ayaa tilmaamay inuu dhameystiran yahay xafiiska degmada Burtinle, isla markaana dhowaan ay xuli doonaan xubnihii golayaasha deegaanka ee degmada Burtinle u tartami lahaa qaybaha xafiiska shaqadiisana. Waa idiin dhisan yihiin xogayntii iyo gudoomiyaashii iyo ku-xigeenadii iyo xogayaashii waxbarashada iyo kuwii maaliyadda iyo kuwii arrimaha bulshada, intuba waa dhisan yihiin. Hadda la dhisayaa waanu halkan u nimid in la dhiso golihii deegaanka xubnihii idinka geli lahaa degmada Burtinle. Xubnahaas idinka galahaya degmada waxa weeye adinkay idinku xiran yihiin codkoodu. Awal waxaa laga yaabi jiray in 4 nin iyo 5 qof iyo 2 qof intay isu timaado ay soo saari jireen xubinta galaysa golaha deegaanka, oo ama qabiil lagu aadayay ama wax kale lagu aadayay. Dadweynihii madasha ka hadlay oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo odayaal ayaa dhammaantood soo dhaweeyey urur siyaasadeedka horseed iyo xafiiska cusub ee ay ka furteen degmada Burtinle. Haddaynu reer Burtinle nahay, maanta waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno ururka horseed. Waana soo dhaweynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Horseeday hambal iyo salaahan hooyo naga guddoon, horseeday geed harwayno la higsadoy, horseeday harab iyo hawdo la wada habcado, hoggaankii reer Budlaan oo la wada hubooy. Waxaanu raacaynaa ururka oo gol dimuqraadiyada ku dhawaaqay, kaasoo ah ururka horseed. Horseed waxaanu ugu biirnay cadaaladda, midnimada, nabadda, isku xiraanka, horumarka. Xisbiga horseed waxaan ku doortay, waa inay gabdhuhu ku doortaan. Xisbiga horseed waxaan ku doortay nabadda, midnimada, horumarka iyo dabeecadaha uu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaad moodaa maanta inaynu nasiib u yeelanay inaynu codkeenna ciddaynu rabno oo doonayna si xorriyad ah inaynu u doorano. Xisbiga la furay oo meesha laga furay waa taageerayna si fiican oo gacno furan aanu ku taageeraynaa. Waana u baahannahay inaa raggii noo imaansha ragka fiican aanu noqdaan baan doonaynaa. Xildhibaan Maxamuud Cadooyo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, xubinna ka golaha dhexe ee ururka horseed oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, ayaa dadweynaha degmada Burtinle kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka degmada. Horseed inaa taageerna dhammaanteen, waa aynaa meel kale u jeesan masku waafaqsanna, waa mahadsan tihiin, waa idinku hogaaminaynaa annaguna sidaasaa wada jirkeedu inoo yahay, innagoo aan isku xiran reer Burtinle si wada jira odayaasheenna, haweenkeenna, ganacsateedeenna, maamulkeenna, sidii waagii hore iskaa wax u qabsa loogu dhisi jiray, aan degmadeenna iyo tuulooyinkeenna inaan u dhisno diyaar ma u tihiin. Annaguna inaan taradii iyo caqligii iyo tabartii iyo xooggii keenno oo ila shaqana diyaar baan u nahay.
runtii waxa dil la isku xiran yahay la isku xirmo oo ay la wada jiro oo aan la istaban taabiyo wax badan baa la qaban karaa la qaban karaa maxamed saciid yuusuf somali channel garowe magaalada booholana culimaawdiinka iyo waliba uqaasha Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan halkaas ayaa waxay guud ahaan ba ugu baaqeen umada islaamku inay ka qayb qaataan dhismaha masjid cusub oo laga yeegleelay deegaanka Meeglagle faafaynta warkaasi waxa ayaga wariyeen Cali Cismaan Cali Dhaqtar ayadoo dhawaantan ay ahayd markii ugu horeeyay ee deegaanka Meeglagle oo ka tirsan gobolka Cayn laga hirgeliyay masjidkii ugu horeeyay isla markaana haatan uu masaajidku marayo mitirka koowaad ayaa culimada iyo xuqaasha gacanta ku haya masaajidkaasi waxay fariin guud u direen guud ahaan walaalaha islaamka ah inay ka soo qayb galaan dhamaystirka masaajidkaasi وحنا ورنا هالكاسي كالي شيخ عبد الله جامع هارون شيخ عبد الله مؤدد اوغو باقي قدهان با اسلام كينا كسو قيب قلان نما استركا مزاجدكا مساجدكا نواه مساجد في لغا حاي اوغو هرية لغا دي سمغانة دا ميقاقلي مساجد وين او سيدان لغو قياسة يقادي دورا دور بغر وقف الله مساجدكا إلا صورنا ما استرو سي وافرة او بوحده او دك دقه لو صورنا ما استرو ما دابا مغانة دا ميقاقلي وكود عاي ee degameen cusub oo fara badan oo ballaaran oo insha Allah waynu rajaynayno inay noqoto magaalooyinka oo in la tartanta xagga populationka iyo xagga dhismaha iyo xagga tacliinta iyo dhan walba ee walaalaha muslimiinta waxaanu ku codsanaynaa inay soo dhisaan masaajidkan aan kala si mahadnaqayna ee jahiliyadda khaatimada istaada Soomaaliya ee galbeedka Australia gaar ahaan magaalada Beth dadkii noo kasoo diray lacagta ee lacagtaas waxaanu ku asqunay masaajidka halkaana gaarsiisay waan u mahadnaqayna waxaanu u sheegaynaa wixii ay noo soo direen meeshii wax gaarsiiyeen inay halka tahay imikana waxaanu u dhaxtaaganahay muslimiinta caalamka iyo ta Soomaaliyeed intaba dhamaystirka masaajidkan in laga qayb qaato si islaamnimo ah oo cibaado ah oo aakhiriga adduunka loogu intifaaco waxaanu masjidka inta leeg maalka gelaya qalinka markaad saartaan waad garan kartaa ku dhiirashu u baahan yahay iyo dhamaystirku u baahan yahay annagu qeyla dhaan baanu nahay wixii u yimaadana waanu gelinaynaa oo waanu sidaa ay u muuqataan u gelin doonaa haddii alla idmo nin walba wuxuu dhigto un masaajid wuxuu ugu fiicnaa weeyaan baa la yidhi waxaa la yidhi culimmadu waxay yidhaahdaan dee waxa la gashado masaajid baa ugu fiican baa la yidhi dadka islaamka waxaanu ku boorinaynaa meel kastaba ha joogeen inay masaajidkaas noo dhamaystiraan ama Australia ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Amerika ha joogeen ama dalka gudihiisa ha joogeen inay masaajidka lasoo dhamaystiro yaanu ku boorinaynaa ugu dambeyntiina waxaa walaalaha islaamka loogu baaqayaa inay ka soo qayb galaan dhamaystirka masaajidka masaajidkan oo ah midkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo deegaanka Meegaagle Zakariya Cabdiraxmaan Axmed Zakariya Saxuufi TV-ga caalamiga ah ee Soomaali Channel magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa warkii Soomaali Channel hadii aad Cabdiraxmaan ku ogolaado intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga waa dhamaantay oo tagaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh